and like in his mooga waxa lagu taageera isaga his individual achievements and his ideology ka wadani oo isagu usameestay and that's the that's the truth we should all be able to admit that and wadani na isaguna de weynu sameysto isaguna de methodology ga ideology ga loyalty ga u ku heli laha and i think this is something that anybody can aspire to marka we don't need in sku chi chi no wuxuu sameeyena de waa la arkaa wuxuu dadka usheegana waa la arkaa trategiisaiaarmgetgo sidaa qaarna inta maanta kulmiya uga tagaan wadan utagaan ayuu isaguna d xisbigu doona hadhowta tagaya haduu madaxnimo iyo wax kala doonayo markansmlat qof walba wuxuu la guurayaa influencekiisi iyo ideologgiisi marka um, isagu he has a fam base hadduu beritoo yidhao ucud baanahay fam basekiisu ucud bay u raacayaan hadduu yidhaho kulmiyaan ahay xagqaasbay u raacayaan hadduu yidhaho waddani baan joogayaana waddani buu support iyo base kusoo kordhinayaa and this is uh, u you know quite unique thr ar few people ninkan kale ee maxamuud xashe ba isnacaynkaasa Uh, Hirsi is trying to build that same platform, like in Labadakalaba. Mm -hmm. Well, Ashi Mahmoud Hashi maybe has cross-party support, like in Hirsi is still, you know, limited to a small base. Where, and Marka all the politicians wohudone inu garo dheher uhele yo tagero Somalia Somaliland, or dan melulbo uhele karo or ideological salaisan and political parties should aim for the same thing.

dwaliba siba aga dumarkaoanigasoodhigaymeshe mrka moge abaal weyn waa inu hayoaalyadi oladanle kulmiy iyo ku sheegaya kulmiya maalinta way u diideen latformka way u diideen mra kulmiya meel ukasoo geli karaa moge majirto qarbaa ku ohanayaodanimuabaleyaadani ahaa

loyin badanaan ku darsaday hel systemk in reform axankuwa culus la sameeyo marka taasi waan aaminsanahay inay sameynayaan waxyaalaha aan ugu soo dhowaan karaanay ka mid tahay tani kale ee kootadaan ku lahaa maxaan ku dhahdaye ciddii rejekt garaysay kii walaalo dee ma ahayn maxaanku dhahdaye abaalka platformkwaa waddani an h neve iilaa imakama oranin wadani waan ka baxay so wa hiis one of the member of wadani laakin waddani wuxuu siiyay platform oo codkiisa oo dadka codkiisa kaga ku gaaro dadka kale way diideen so abaal weyn uu u leeyahay waddani hada imaka ani waddani isii cod iyo iyo so, yoyoooo so, yoyo so, dad oo so, an so, i codeynaya of course i have to be grateful i appreciate partiga and i'm sure moga he, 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 he do appreciate errol because is see opportunity guy personally errol the reason why i party i'm not official like who wants to party and the reason i support wadani because who tell you a lot of wadani party members were yar, and the footy waddan w wuxuu rabaa dadkan iminka somaliland nationka imnkasaa koraya tie percent of somaliland wa an four years old saa bixiyo siyaasiyan maskixiyan noqdaan somthing yars time alot of waddani official waa dad yaryar wada mooga a noqoto inaka boorama a noqdo inamaha ku jira iminka xisbiga wadani waa dad yaryar That's what when Maha is preparing the next generation, next 20 years or 10 years. So we should appreciate someone like that. So he has a long vision. Maha Midyar. manifesting we Imani, inshallah, is it gonna come within two weeks, inshallah? We, I'm gonna send to Zainab as soon as I'm wadani iis the future iis a qof wadani waa xisbiga iminka badbaadinaya somaliland somaliland imnka kulmiyaha ku geeyeyteg wuu burburiyey meel kastuu ku burburiyay economically maskaxiyan wuu ka burburiyay dadken ya yaraa imanka tahriib iyo aduun daa even ka xanaaqo somaliland because of xizbigan kulmiye o tege somaliya

قبلتك سلامك وصعه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أتباعي السلام يا سينب إياه مرتدي كل شيء تبع حليمة مريم موجة سهرة إن أنتي كلا هال هالك كذا لسه سهرة يا دنا أتباعي السلام يا فؤاد إندمانتين إيه بان السلام يا وعيمل سخوك كرا